Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa taageeray go'aankii Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee 22 bisha Agoosto ay ku caddeysay inaysan oqoonsaneyn natiijooyinkii kasoo baxay doorashooyinkii aan loo marin habraaca saxda ee ka dhacay magaalada Kismaayo. Golaha Wasiirada ayaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha faray in golaha ay horkeento habraac faahfaahsan oo lagu xalinayo xaaladda Jubbalan si loo badbaadiyo hay'adaha dawliga ee Jubbalan. kulanka Golaha Wasiirada oo gudoomiyay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa goluhu waxay uga hadleen xaaladda deganaansho ee Jubbalan iyagoo isla qaateen ay muhiim tahay in la dhiso maamul dimuqraadi ah oo ka jawaabi kara rabitaanka shacabka reer Jubbalan. sidoo warbaahinta uu sheegay wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Dhaqanka iyo Dalxiiska Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Golaha Wasiiradu waxay ayideen go'aankii Wasaaradda Arrimaha Gudaha ay soo saartay 22 Agoosto 2019 oo ay ku sheegtay in dawladda Soomaaliya u aragto dhammaan doorashooyinkii ka dhacay magaalada Kismaayo 22 iyo 23 Agoosto 2019 inaanay marin habraac dimuqraadi ah oo xor iyo xalaal ah, natiijooyinkii kasoo baxayna ay yihiin waxba kama jiraan. Golaha Wasiiradu waxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ku amreen inay soo diyaariso habraac faahfaahsan oo la xiriira qaabka loo wajahayo iyo sida loo xalinayo xaaladda maamul goboleedka Jubbaland iyo magaalada Kismaayo, taasoo ay wasaaraddu sida ugu dhaqsaha badan u horkeeni doonto Golaha Wasiirada. shirka Golaha Wasiirada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu taageeray go'aankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ku diideen qaraarkii lambarkiisu ahaa 1267 oo carqalad ku ahaa nolosha shacabka Soomaaliyeed. waxayna Golaha Wasiirada u mahad celiyeen dawladaha saaxiibka la Soomaaliya ee ka midka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee go'aankaasi u codeeyay inaysan ahayn sax, iyadoo lagu mahad celiyay safiirka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay. Golaha Wasiiradu sidoo kale waxay warbixin ka dhageysteen guddi Golaha Wasiiradu ayaan dhaweyd u saareen toddobaadkii hore u saareen qaraar ay dawladda Soomaaliyeed u aragtay inuu dhibaato ku ahaa nolosha shacabka caadiga ah, dadka Soomaaliyeed caadiga ah, oo la horgeynayay Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay oo qaraarkaas oo nambarkiisu ahaa 1267 oo alxamdulillah lagu guuleystay in dawladda Soomaaliyeed iyo dawladaha saaxiibka la ah u arkaan qaraarkaasi inuu dhibaato ku yahay shacabka Soomaaliyeed, dabadeedna la joojiyo la celiyay oo golahu aanu laga celiyay. dawladda Soomaaliyeed waxay mahad ballaaran u jeedinaysaa dawladaha saaxiibka ah ee ku taageeray dawladda Soomaaliya dib u celinta qaraarkaas oo sidaan sheegay waxyeello u geysan lahaa nolosha shacabka Soomaaliyeed ee muddada badan dhibaataysnaa. dawladda Soomaaliyeed waa dawladda geeska Afrika marka la dhaho dagaalka ugu adag kula jirta kooxaha nabaddiidka iyo argagixisada, waxaynay caddaynaysaa inay hormuud u tahay la dagaalanka argagixisada iyo ka ciribtirta geeska Afrika iyo wax kasta oo lagu wiiqayo in kooxaha argagixisada ay dib u geystaan shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka wadamada dariska ah iyo kuwa adduunka. hormuudna Soomaalidu ay dawladda Soomaaliyeed u noqonayso la dagaalanka argagixisada. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka magaalada Muqdisho.